ஸ்கூட்டரி இல்லாம ஆபீஸ்ல என் ஹத்தி அண்டர் டர் சீரீனு ஹத்தானே நண்டு ஹெடா நீனோ அண்டர் கோ கப்சன் டட்டன் வலஹ ஓன் துவா ஹத்தான் காரி சோடிகினே ஹோயியோ ஹத்தியான் டிஸ்மஹ டுதி கே தோசினின் கொர்ரஹ் டலா ஷவம் மர்காத் டுக தேஸ்தேதா ndayoho hadey san qaban de qadaban keda nolo shuwa dam ismaha watan talavide ninkay dina istagan ragu sare u dafaye iyaga amikito haniyo koriya dandane ndawaliyo nilitay halyey dawakayelane kolaydheelka subaxdii kacdoy dhaxanta ku toosto ama ubadka dhooldhooliisoy dheefta wada siiso ama ay dharkaad xidhaan haysiyo maydhadhididkaaga oridu ninkii ay dhistaa dheeli mudan waaye isma dhiibo weligii ninkay dhinac istaagaane wariyaan la dhibin hawluhu geesigay dhiirigeliyaane hooyadii dhashee oogadiyo saartay dhabarkeeda ibaheeda tay dhaadhidiyo dharaqda naaskeeda markii ay dhallaankiiyo ahayd caydiiyo dhoocil dhammo aabbaheedii korsheedhay ku ababsiiyey ehelkay ka dhalatiyo dadkii dhibsan laga beeray markay adii dartaa uga dhexday nolosha ku dhibtay niyadeeda inaad dhaawacdaa waa dhammaasnimoe dhegxumada u diid waan jeclahay heedha tima dheere labadii xidhiidh soo dhise dheefta wada quutay ee intuu uu jacayl soo dhex maray hoy ku wada dheelmay jidka iyo haddii uu dhabbahaa dhaqanku weydarto kalsoonidu hadday dhimato way kala dhaqaaqaane aayaha dharaaraha dambiyo dhaxal mareebaane war aayaha dharaaraha dambiyo dhaxal mareebaane kama dhalana waakay dheheen dumar nin dhowraaye haddii ay dhaliil yari jirtoodaad u dhugatayso adoon dhabar adaygayn haddaad dhabiga boobsiiso jidhdil iyo haddii aad dhangado marisa dheegeeda dhaqanina gumeed weeye iyo ficilla dhaandhaane hadharbaaxi noorida naftaan dhabuga marmayne war oo waa dharkaan xidhanaynay hala dhaqaaleeyo war oo waa dharkaan xidhanaynay wada dhaqaaleeya dhoolahood caddaysiyo kelmadoo dhiiga kicinaya oo dhuuxa hoosiyo qalbiga farax dhansiinaya oo ay saa'id ula sii dhacdo caashaq dhalinaya oo dhisaaya moraalka oo dhiirigelin siiya kolkaad macmiil uga dhigteed xuma ka dheerayso dhadhan iyo markaasuu xubbigu dharaaga buuraye wariyaan la dhibin hawluhu geesigay dhiirigeliyaane yaan la dhibin hawluhu geesigay dhiirigeliyaane dhinaceeda taagnow haddii uu dhib yari gaadho hawla kaa dhul yaaliyo haddaan dani ku dhaadaynin uu soo dheelmo goor hore cilladaha uga dheeraane codsiyada dhankeeda waxay tabi dharar nolba dhab u fuliisaya iyo dantuba ka dhexorodaba adigoo u dhimrinaya jawaab dhigan la siiyaye
ha ku qayliin wu dhibaya hadalka dhaadheeree.